هبلها خير قبوا حنك سوق قبينه البرنامج كان خير خبضنا نوضة وأيدي دعيننا وأيدي ما حد نقينا وحونا يكسم باوضان وأقول إيش تناخرس وسوق عدم برتيني هادم بالقن كذيب لامي هدالنا شغلة ولا وحيا به وعجب كبدناي هلك أكو أرك وحكم إذا هبلها ير مردم وندي هاي سنين وحي وقت قادوك مشغولين أي نلاشة أن كلاقي قطع إن مرك مرك أيش كتيرين قارن أيش كجرسنا يان ودا نلاشة بقى أي كذا عيا أقول دمر باته دعري بدن باته أقول هين باته دير كي ومداته دعدا هذا مسؤول كل نقو دذلك هلك هاي والله halka waxaan uga mahadcelinayaa ururka akhris khayr allah siyo in gaar ahaan macallimadeeda xamdaanaad gu si mahadcelinayaa xaflad si heer sare ah ay u soo agaasimeen masuuliyiinta ururka akhri ayaa ujeedadiisu ahayd waxbarida hooyooyinka iyo hablaha ayaa lagu qabtay hotel damal ee magaalada hargeysa munaasabadan waxaa ka soo qayb galay maayirka caasimadda hargeysa qaar ka mid ah golihiisa deegaanka xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ugu horeyn waxa madasha ka hadlay mas'uuliyiinta ururka akhri ayaa faafayn ka bixiyay qiimaha waxbarashadu ay u leedahay hooyada iyo hablaha waxaana yiraahdeen kulli anigu xildhibaanka ka hadlay oo xildhibaankii kala ka hadlay oo barnaamijka akhri aad baa looga hadlay iyo education ku maaragtay qiimaha ay leedahay especially marka dumarka lagu invest gareeyo in kula reerkeeda iyo dawladdeeda iyo wadankeedaba gelinaysa wad ogtihiin ee xajacal badan ka hayso naxariistii ay leedahay waxa kale oo halkan aan arkay ina kale dhala joogta halkan hibo oo iyada dumarka wax barta oo isku barnaamij aanu nahay oo dhinaca kale idna hawsha ka wada in any organization kasto oo isku mandate aan nahay waa jeclaan lahayn asla shaqeyno collaboration kula shaqeyno sababtoo hawshu way ballaaran tahay oo badan bay noo taala my name is Yasmin Adam and I'm a board member of Akhri Mothers and Daughters Literacy Program on behalf of our team I thank you for taking the time to come here and show your support to our organization Akhri is an organization dedicated to provide positive learning spaces As we all know, women education is a key to ensure the skills, knowledge, and self-assurance necessary. Sidoo kale halkaasii waxa ka hadlay macallimiintii iyo ardaydii ka aflaxday waxaana yiraahdeen. Magacaygu waa Xamdan Maxamed Muuse, waxaan ahay macallimadii 5 sano u dambeysay ka shaqeynaysay ururka. Markii koowaad ee akhri isbaranay waxay ahayd 2019. halkaas waxaan ka qalin jabiyay ardaydii jaamacadda Hargeysa qaybta educationka diinkayga Allah yarham Cismaan Ciise ayaa halka iga yaray waxaan halka ku kulanay inaan ka mid ahay boardka akhri Zainab waxaan ka bilaabay waxbarashada markii ugu horeysay magaalada Burcada yar waa magaalo dad badan ku nool yihiin hablo dumar waaweyn ciyaal yar yar laakiin nasiib darro ma haysato meel ay wax ka bartaan aad baan ula yaabay hablo yar oo ajkayga ah oo aan xataa Soomaaliga akhri karayn waxba garanahay oo waxyaabaha ugu cajiib ka badnaa ee halka ku arkay waxa kamida hablaha yar mardan oo aanay haysanin waxay waqtigooda ku mashquuliyaan ay nolosha ku kala qayb qaataan in imijka markii ajka tirdiin gaaraan ay iska guursanayaan أولا محمد سكال لله إلهي رب العالمين رب العالمين تأبورتي كون كرينا كينا يا محمد كوبات سكال تاسوا محمد هل كان وحنك السلام يا مدح يوم مروء أمد شرفت بدن له أقولك شرفت بدن له كسوا قيب كشي هل كان السبوت تيمي هو هرية معير كيوغو مستر موغي سارة عصير أمينة عصير يو سوكاية انت أصبحت كارنا يا أنو انت أصبحت كارنا يا موغانا وحن كوبر تشاقة دي صفي عن ونوقفتو وحن سلام يا كاليو آدو يقو قالسن أور كان نغسو ساري جاهل مديان كتري
anagoo hooyooyina horta waxa laga dhawaajiyay dadka reer miyiga u baahan magaalada u baahan marka hore inuu xibarato aan hooyooyinkan aan kamid ahay hooyooyinkii lagu bilaabay baan ahay siiba xaafada daami aan wax ubadka inaan wax baro oo aan toddoba caruur ayaan dhalo toddobadii jaamacad baan ka saaray aniguna af Soomaaliga ma aqoon bisa loo qoro halka waxaan uga mahadcelinayaa ururka akhris khayr allah siyo ee gaar ahaan macallimadeeda xamdaanaad gusi mahadcelinayaa maadaama imaanta isbaranay qaybta kalena masha Allah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in xafladooda naga soo qayb galo halkan waxaan ka sheegayaa adigoo weyn say sheegtay macal xamdi waxaan ka mid ahaa ardaydii burcada yar anagoon de waxba akhriyin waxba qorin waxaan ku dhaxba garanahay bay noo yimaadeen khayr allah siyo kadibna arday wax bartay oo aqoon leh bay naga dhigeen runtii waxaan maanta ku faraxsanahay 4 sano aan hawshan soo wadayba ay ka aflixeen 400 hooyo kuwaas maanta ganacsigooda iyagu maamulan kara aanay cidi dhici karin aan cidi qiyaami karin masajidoodii akhrisan kara lacagahoodii dirsan kara oo ka baxay baryadii ahayd hooyo ii eeg lacagtan hooyo ii dir mar haday doonto ay tuug odhanaysay bay eeg isaguna wixii ba ka dirsanayay sanad walba waxaan ku faraxsanahay inuu jahligi hooyooyinku u soo yaraanayo waxay ahayd markii ugu horeysay aan canab la kulmay 2016kii oo magaalada Hargeysa kula kulmay wuxuu ahaa shir kooban oo waxbarashada laga hadlayay buu ahaa marka waxay muuqatay in arrin aan in badan ku tala jiray inaan hor dhigo oo ahayd in dumarka reer miyiga iyo tuulooyinka wax la baro canab bariga way la qaadatay tan barnaamijkaas wuxuu hirgalay oo la bilaabay 2017kii waa sanad kadib in ujeeddada ururkaas wuxuu ahaa in dumarka reer miyiga iyo tuulooyinka la baro farbarashada iyo xisaabta iyo koorsada ay ka mid yihiin caafimaadka midtalan cunto karinta qurxinta iyo ilmaha iyo hooyada waxyaabo fara badan oo aasaas u ah in ummadda ayaa lagu soo koriyo dadka reer miyiga ah xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland iyo sidoo kale xildhibaan Laabsaalax oo iyaguna hadallada ku kala dambeeyay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in wax la baro hooyada iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex Aamina Casayr waxaana yidhaahdeen munaasabadeen waxa ay daaran tahay kor u qaadista aqoonta dadka danyarta ah ee aan awoodda u helin in ay galaan meelo waxbarasho oo lagaga qaado lacag oo awooddoodu gaarsiisnayn munadamadani magaceeda la yidhaahdo Iqra Akhri waxa ay fahantay in ay mas'uuliyad weyn tahay waxa la yiraahdo waxbarista erey waalidnimo barin uu ruugan ku noolah dumarku way ka qalib jilicsan yihiin hooyadii baa tiri ha ooyina hooyo ama mar labaad bay leedahay hadii aan iskuul galo asaagay talaabada kama orod yiraahdeen ururkan canab baan aad ugu mahadcelinayaa iyo Yasmin runtii waxaan la yaadi duudu bulshada lab iyo dhidig la isku daro ogow dumar baa tahay docdii badan baa tahay awooddihiin baa tahay deyrkii ummadda tahay da'daada mas-uul ku noqo dadaalka halka ka hayba leh annaga waxaan ugu waajiba golahan inaanu soo saarno xeerarka dhiirigelinaya waxbarashada dumarka ahay aynu hawlaha gacmaha isku qabsano aynu muhiimadeeda aragno dadka hawlaha ku jirana aynu biidnillaahi kariim la shaqayno waanay mahadsan yihiin akhris maxaan ku dhahaa ururka akhris canab iyo tiimkeeda aad baan ugu mahadcelinaynaa in laga taageero hooyooyinka jilicsan waddanka hooyaa haysa caruurta hooyaa haysa waxa weyn hooyadii ilmahan u yaraan ilmaha 10 kii ka eegisa
marka kulli waqtigo de gaaban hadalkeed ku badin maayo iyagana waxaan leeyahay qoladan qoro u socdo ka caajisina hadii qolayd ka baxdo qolo cusub aan soo galeysa waan garanaya boqolintay qorribi lixan soo baxdeen markay lixan la qoro sadon baa soo hadhay laakiin macallimad yarna waxaan leeyahay insha Allah hanbal yey laamiga dabaradagtay waad guuleysateen akhris waa soo gaadheen bartiini hadduunba halkan gidii bilaabay hadaalina shaqada wada inaan bartaan ku dhiirigelino ku siino shahaadooyin runtii ay ku mutaysteen kaalinta ay qabteen doorka ay buuxiyeen halka ay ka soo muuqdeen shaqada ay qaranka u qabteen laakiinse waxa idiga codsanaya walaaladay mar sharafta in si diiran oo kaliya laaba oo niyad furan ah walaaladeen aan shacabka ugu tunno aan ugu odhanno waad mahadsantihiin marka walaaladeen shacabka ugu garaacno odhanno walaal waad ku mahadsantihiin ugu dambeyntii waxaan u baahanahay dadkeena inaan ku dadaalno inaan dhisno dadkeena inay awood u yeelan karayaan waxay isticmaalayaan iyo waxay cunayaan inay akhriyi karayaan ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashada iyo hooyooyinka iyo sidoo kale hablaha oo wax la baraa maayirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi hablaha khayrka qaba waxaan ku soo gabagabeynaya ee barnaamijka khayrka badan ee noo wada waa idiin ducaynayna waa idiin mahadnaqaynaa wax wanaagsan baa wadaan haniyad jabina anana inta dowladnimada oo barnaamijyo oo siyaasada oo dhammaystirma idinku babarisaagina insha allahu tacaala Rabila Ahmed Yiri CBA TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121